aynu ku horeyno wararkii muqdisho muddo 22 sano ah kadib ayaa markii ugu horeysay xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha u yahay dr cabdiweli waxa ay hanjabaad xoog leh u dirtay maraakiibta kalluumeysiga ee wadamada shisheeye maraakiibtana ayaa muddo 22 sano ah waxay si sharci darro ah uga kalluumeysanayeen khayraadka badda ee ay iska leeyihiin dalka soomaaliya haddaba wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ayaa digniintaasi soo saartay ku wajahan in ay tallaabo ka qaadi doonto maraakiibta shisheeye haddii ay ku arkaan si sifo sharci darro ah inay uga kalluumeysanayaan xeebaha soomaaliya kulankaasi waxaa ka qayb gashay wariyaheena nimco maxamed bashiir wasiirka kalluumeysiga ee khayraadka badda xukuumadda soomaaliya maxamuud colow barrow oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa muqdisho ayaa sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa madaxda sare ee dalka ay ku guuleysteen dib u soo celinta xuduud badeedka soomaaliya waxaana wasiirka oo tilmaamay in ay bilaabi doonaan laysinada ruqsa bixinta kalluumeysiga iyo mashruuc la yiraahdo MTC oo lagu ogaanayo markab walba oo badda soo galay oo dhanka kale digniin u diray maraakiibta iyo doomaha shisheeye sida sharci darrada uga kalluumeysta xeebaha soomaaliya wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda iyadoo kaashanaysa madaxda sare madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud prime ministerka waxaan ku guuleysanay uu madaxweynahana uu saxiixay in xuduudda badeedka soomaaliya siday ahaan jirta dib loo soo celiyo UN-kana uu naga ogolaaday in aanu muxuu ahay ka faa'idaysano baddeenni websitekoodana unclosedna lagu soo qoray saa darteed waxaanu bilaabaynaa in aanu u sheegno tuugada iyo kambaliyada soomaaliya baddeeda ka kalluumeysanaya inay naga joojiyaan illegal fishing ayna soo doontaan laysanka ruqsadda lagu siinaayo kalluunka taasoo annaga aanu rabno inaan wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ay dib u bilaawdo inay waddanka soo geliso dakhli si aanu isaga ilaalino baddaas weyn oo dhirirka badan leh waxaanu mashruuc baarnaa inaanu rakibno MTC la yidhaahdo oo lagu ogaanayo via satellite markabka soo galay baddeen haddii la ogaado waxaa la ogaanayaa nooca markabka magaciisa calanka uu wato inta mise warar ka qaadno loolka uu joogo iyo erada uu joogo kadibna aan dacweyn karno marka waxaanu diyaar u nahay inaan baddeenna waardiyeysanno waxaan diyaar u nahay in aanu laga bilaabo bishaan aanu shirkadahaasi caalamka oo dhan gaarsiino safaaradahooda iyo shirkadaha inay soo dhaweyno ay qaataan laysan qolooyinka unclos waxay ogolaadeen muxuu ahaa 3 July oo sanadkan ay ogolaadeen in soomaaliya ay baddeeda ayna maamulan karto in laga hortago maraakiibta oo sida sharci darrada waddankeena usoo galo in maraakiibta doonaysa in ay ka kalluumeysato laysan la siiyo nimco maxamed bashiir soomaali jurnal magaalada muqdisho